سؤال كوادي أن قيدينا وحيطة هيك ورباهنت يبو الشدر وحسو قارتي إلا اللي حصدي شنكي إذا مدى قاركا يدنب وزاردون ورأيك سوساق تارين تاسي قدين الله حرنا واشيكت مركو رأينو شرح غورما أي أرنتان دعضي سلسولة. بسم الله الحمد لله ثم صلاة والسلام على رسول الله وبعد هو ران شعب الصومالية وسلامة يا سلام كبعدي وحان ربا بيدهان عيدن كحوق دالك الصومالية دينا وعبال يايو شقوين كي قيمها برنا قرن كان أي إنتا أو عيدن كاجريبا يوهيين غارهان لبدي سنو ودن بيسي قوليه ووينا كقارين لدقال لك خوارج انت على سؤاشي هذا التوسو قليل وحاربا عينا وحير وعن قور مرصده شقد عسقيمها بطن غير مضو قبنائيين وحاهوص عدي ومارك كشقين اللي وزاردي يطلس كبا هنا مامورك ايو مارين تعيدنك هدي عن اللوجستيك يهدي عن الوحا كلبا هي لها جاجي والله بشقيه والخور مريو وحباب بلونا وحي بلونا عين لهور مريو اسل حسابتن كان اقول لغضا اسل حسابتن وفن هنا ميسترا وحا اسكريا لوغو تلقلي اني قاران اي سيسح وقاران حديق اللي دا اي مادان نقاول لغو اوغان كرو ولوغو هرتاقي كرو اني جيران يدا وشاقدي يدا اي لغو نحجرو ايا وحا الحقيجي ان ارو كاملا ميتاد الدنب راشين لوغو تلقلي قيب كاملا إنه أي تتراكيلة أي ماركتا أي السي أو أن كتلقل هاي ماركتا لو تلقل إنه يستعمال أرنجا سكاها غيدن حوق دالك الصوماليات واحيي سكال الدول وكوشا قد الله يا دبقل حين حقيجين إن أرنجا سوجيرو أرنكي أي داد سي داد الكود حجيري شاقد هاسي سيفا لقرانسا لو خطي هذه لغة تلقلي أو غرسوركا أو محكمة دعينا قلب كسيدي أي هو رئيسنا ولو الجلي شقد عصن حدير ميل في عن أي مريسا مردو نوحان رجينا إن بارستين أي صور رماتو محكمة دعينا قلب كسيدنا أي لو دارتو شعب الصومالية واجبات كي كبولات مركا وواحد عكاو غير مربا ودوك جوه وقد عكاو من خلادات أولعو خلادات كاسي وحمهيمة إن لهلو لا نصحو dadki ka dambeeyay maarakta wixii markaasi hay'adaha sharciga ay ugu guliyeen gaar ahaan maxkamadaha markaa qosayay ay ugu guliyeen in la marsiyo goorma ay dhacday labo iyo kor ayaa la qiije in hawsha ay jirto wii kor ayaa falka oo ficil ah lagu qabtay saraakiishii ku shaqay jirtay muddo shan maalin waa xiray waxay ku jiraan dadka xirantooda waa imisa dadka xiran tiradooda haddeer ma rabo inaan halkan ka sheego laakiin waxaan rabaa baaritaanka gudihiisa wax laga yaabaa tirada inta haddii xiran inay ka badato inay ka yaraatana waa soo gal laakiin dad oo darajo sare leh ayaa ku jira raashinka suuqyada miyaa la geeyay suuqyada la geeyaa dadka waxay leeyihiin arinta waxaan ku lug leh dad mas-uuliyiina oo qaarkood darajooyin sarahaya ma jirta arinta horta sideedaba ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa ciidan ballaaran wuxuunu ka kooban yahay cunsuro kala duwan waxaa laga hadlayay waa hal guuto lambarkeed waa taqaanaa dadka haddeer annaga raadka galay oo falangarasahana lagu qabtay baaritaankan uu ku socdo rag waaweynaa ku jiro laakiin meesha allaale meesha ay gasho oo hawshaasi ay maxkamadda degmada qalabka sare ee hay'adaha waxbaara ay la gasho ayaa lagula xisaabtamayaa dhammaystirkeeda laakiin intaan hadda ognahay oo la xaqiijiyey inay lug ku leeyihiin dhammaantood waa la soo xari waxba xiriyey shaksiyaad darajo ciidan haysto saraakiil way mas-uuliyadda arrintaasi gaar ahaan markaan ka hadlayno raashinka yay si gaar u saarnayd ma
dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay hay'ado kala duwan oo ka shaqeeyo arrimaha logistikada gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda waxay ka wada shaqeeyaan maaragta xayeysiinta iyo shaqaysiinta shirkadaha ku lug leh ayay kasoo shaqeeyaan shirkadan waxaa kala wareego hogaan saad oo shaqadaasi u gaartahay hogaanka saadkan wuxuu leeyahay hay-ado kala duwan ama guutooyin kala duwan oo maaragta leebalo kala duwan leh ama urur leebal urur ha noqoto ama leebal guud ha noqoto iyagana xafiisi saaday leeyihiin kusoo wareegtaa jaranjarta intaas la eg dhan way soo martay ururkii bay u timid cuntadu mas-uuliyadda marka meeshay kasoo maaragta ka hallowday ama wax ka qarimeen markuu ciidanka gacantiisa raashinka ku dhacay intuusan ku dhicin ciidanka gacantiisa ma markii ciidanka raashinka gaaray kadib mas-uuliyada ka dhashay marka sistemkaas weyn oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeedu leedahay oo uu kusoo gaaro saadka saadkana uu ugu gudbiyo guutooyinka guutooyinkana ay ugu gudbiyaan ururada halkaas waa meesha ay marka wax maaragta ka hallaabeen dowlado waaweyn ayna maalin walba ka dhacaan oo dembiyada ciidamadu waa galaan actually waxaan rabaa in shacabka soomaaliyeed ay ogaadaan meel bani aadan laisugu keenay mar walba waxbaa ka qarimo waxbaa ka hallaabo waana dhici kartaa markay dhacdo waxaa muhiima in la haysto mekanismki lagu ogaan lahaa iyo kii lagula xisaabtami lahaa inay jirto mas-uuliyad la xisaabtanta oo wixii ka dhabaysa in laga daba tago marka dowladdani hadda jirto waxaan aada ugu ammaanayaa ilaahay madaxda qaranka in isla xisaabtanka in hoos loo daadejiya laisla go-aansaday oo uu shaqaynayana mekanismkii asaga ahaa ay shaqaynayaan annagana waajibaadkii lanaga saaray ka wasaarad gaashaandhig ahaan iyo talis ahaan madaxda taliska joogta intaba waajibaadkooday ka guteen helisteediina waxay ahayd howl in falkii si ficil ah loo qabtana howl bay ahayd in laga daba tago oo maxaa lii jiray dadkii mas-uuliyaddaasi iska lahaa lasoo xareeyana fayl bay ahayd waxaa ka dambeeya maxkamad bay u taalaa oo maxkamad ciidan ayaa ku shaqa leh iyadaana waajibaadkeeda ka gudanayso oo wixii rasmiga ah waqtigay toddobaadka soo socdo maxkamaddu gacan wax walba waa u cadaanaya haddii maxkamada la horgeyn doonaa wasiirjaan aan kuu muuqataa in dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ay ceeb ku tahay in raashinkii ay lahaayeen ciidamada la maasuqo sidoo kale arrintan ay khatar geli karto taageerada Maraykanka mustaqbalka horta dowladda Soomaaliyeed imkaaniyaadkeedii iyo waajibaadkeedii ay gacmaheeda ku jira mashruucda iyo sistemku u ogol yahay inay shaqeeyaan asala of course waxadistu waa ceeb waa dembi qaran dowladdana ajandaheeda koowaad la dagaalanka musuqmaaqadwa uu ku jiriya qodobada ugu waaweyn oo dowladdu inay ka shaqeyso oo haddeerna shaqadan laga soo qabtay ayay ka mid yihiin tanina laftirkeeda waxa keenay waa mas-uuliyaddaas oo laiska saaray waxaa laga yaabi lahaa in waxaasi ay iska jiraan aynan ciidana mas-uuliyadda iska saaraynin ama aan kasoo dacwootin cid problem ku qabta inay jiri laheen laakiin ceebuhu noocaan oo kale ah marka ay dhacaan dhicisteedii laftirkeeda marka ay dhacayaan in la ogaado ayaa waxay u tusaysaa in isla xisaabtan dhaba uu jiro deen marka la ogaado oo waxaasi ay jiraan in haddana falkii asagoo ficila inaad aragto ka shaqayso cilmi gaar ahay u baahan tahay aada soo ogaato deen aada maaragta ficil ahaan haddana dadkii ku dhex jiray aada soo caddayso kadibna ku maxkamadayso marka khaladaadka noocaan oo kale way dhacaan ceeb weeye dowladnimadana ceebay ku tahay qof allaale qofkii ku lug yeesha ama waxyaabaha noocaas oo kalea dowladnimada dhexdeeda ku sameeyana qaab adag ayuu ka mutaysan doonaa marka waxaan rabno inaan ka korno oon ka weynaano oo aan ka qaangaarno ayay ku jirtaa arrimaha luusashada welibana markay ciidan tahay waa kasii adag tahay waana kasii xanuun badan tahay marka saraakiishii oo hawshaasi damacday inay samayso waajibaadka qaran shuruucda ay ogoshahay ayay mari doonaan shacabka soomaaliyeedna hal shay ha ogaadaano dowladda iyada ayaa go-aansatay inay la dirarto musuqmaasuqa xafiis walbo ay gashana inay soo hesho khaladaadka ka jira iyadaa go-aansatay waana waajibkii aada u doorateen
هدي عيدن قشو هي هدي شعب قشلا واجب كاس وجهي بدنايا واي ان هولي هي دنا عيد مدا غارهان ان عاساتك هدي اهل الراشينك دبا ما حشكت واحد سكتر ان اي دولتو يدو وديسو هوشاسي سي قبانيسو ما مريكن كايا جوجي اي دعادان كدي تاغارد ان عاساتك ayaa loo arkaa inaan ka hormarsado arar kale ee dawladda Soomaaliyeed 2023 bilowgeed saal la socota wasaaradda gaashaandhig iyo Mareykanka waxaan ku heshiinay ee inaan si transition ah u la wareejino ciidamada dalab ee heshiiskaasi wuxuu qorayaa si tadriiji ah inay dawladda Soomaaliyeed u la wareegayso ee saadka iyo wixii kale oo mas'uuliyad ah oo hadheer lana ka caawinayo si dawladda Soomaaliyeed ay isugu filnaato ciidamadeedan ay ugu filnaato marka way socotay procedure socday waxaa kanina wuxuu maaragta ku soo aaday waqti qaab daran oo aanan qaranka iyo umadda Soomaaliyeed aynan u fiicneyn ayuu ku soo aaday shaqooyinkii socday oo baaritaanadii iyo shaqooyinkii dawladda guud ahaan wasaaradda gaashaandhig iyo talis ciidanka uu ka shaqeynayeen inuu soo baxday ma dhigi karo aniga hadda si toos ah waxaa loo joojiyay because of arrinka laakiin negotiation aan horay ugu socday saad la socotaba wasaaradda iyo taliskaba waxay shir u joogeen weeg la soo dhaafay waxaan ku heshiinay in si sanadlaha loo qiimeeyo waxa aan la wareegi karno iyo waxa ku haraayo dawladda Mareykanka inay sii wado marka doodii iyo waxay ka dhalatay in waajibaadkaasi dawladda Soomaaliyeed ay la wareegto of course waxa laga yaabaa in mararka qaarkood ay saameyso dhacdooyinka noocan oo kala dawladaha nala shaqeeya laakiin aniga hadda qiimeyntaydi waajibaad hore u socday oo in ugu wareega ay ahayd wax berito waxa laga yaabaa inuu ugu wareegto wixii kale oo ka soo haro logistika maalinkeed waxa laga yaabaa inuu ugu wareegto mushaaraadka maalinkeedii guud ahaan in ciidankii oo danaba oo dhanba dawladda Soomaaliyeed ay gacanteedii u maareyso ayaa la aadi doonaa mareeku miyaanu soo gaarsiin in uu hakinayo taageerada nacsaadka uu siinayo danaba dowaba waxaan ku sheegayaa Mareykanka uu soo gaarsiiyay maaragtay sida hore u qorsheysnayd oo aan anaga aan rimayna mas'uuliyadda la wareegayna sidaas ay baahayd ma ahaynba waxa hadii oo dhacdadan dhacdi hadayna dhic lahaynba saadkaas inaan la wareegnaan ku qasbanayn waxyaabaha sanadkan in la qiimeeyo aan la wareegno ku sineeday weega shirka dhici rabay ayayna shaqadaana dhacday weegii shirka dhici rabay oo aan ahayd inaan wax ka wada fariisano qiimeynta sanadkii la soo dhaafay oo qorsheysneedba ayay ku soo aaday waqtigaas waxaan ugu wargeliyeen inaan saadkeena la wareegno saadkeenana waa la wareegnay mas-uuliyadeena waan qaaday marka hadda wax Mareykanka saadaysiyaan ma jirto ciidamada de saadku waa ballaariya waxaa laga yaabaa raashinka haddeer anaga mas-uuliyadeeda la wareegnay oo hadda qiimaha ugu sokeeyo oo aan la wareegi karna waxaa la inta kalena way noo hayaa dhiirigelin inta kale soo wareejin marka hadda raashinka unba xajinka ku soo wareejiyay waxa hadda inta kale anaga aan iska wareysanay inaan anaga dawladda Soomaaliyeed la wareeyo waa shidaalka iyo waxyaabaha kale oo dawladda Mareykanka naga caawinaysa iyo caawimaad soo saaray arinta raashinka oo kali waa in dawladda Mareykanka ay joojiso raashinka ay siinayso ciidamada Soomaaliyeed walaas inta kale ay ku leedahay ciidamada Soomaaliyeed gaar ahaan darf waxaan rabaa hal shay in la fahmo waxaan ku qasbanna oo aan waajib nagu ah oo aan gorgortan lahayn ciidan walba oo xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay in wax allaal wixii la siinayo dawladda Soomaaliyeed ay gacanteeda ku bixiso qorshaha ugu weyn ee wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranku ay isla garteen waxa waa in ciidankeenii sidiisa aanan la loo biirin oo maaragta aan la wareegin awooddaasna dawladda Soomaaliyeed ay yeelato way ku qasban tahay dhaqaale ahaan inay xal u hesho in ciidankeedii ay mas-uuliyadiisa guud ahaan la wareegto of course wax laga bixin jiray inaa la wareegto goles oo budgetkaagi ayay dib ugu laabaneysaa laakiin saadka hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada danab raashin ahaan loo siinayay goles badan kuma noqon doono budgetka ciidanka budgetka dawladda Soomaaliyeed goles badan kuma noqon doono waa number aad u yar markaad qiimeyso maxaa la dhigi jiray waxa aan la wareegay waxa ka badan wax lana ka bixinayo oo wiliil qaaday iyadoo cabsima kugu haysaa in ay wadada hadda raashinka uu maray marto inay marto waa ku heshiineen ku dhamaanteed way waayo procedure aan u marayno oo tadsida dirija ula wareegayno qorshaha ka diyaarsan oo aan ka heshiinay in ciidanka
دانا بجود هان ست تدريجة دولد صومالي مسؤولية دي سيولوري مركا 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 إن محلي جري هو شاسي تاعه وحيل لم تاعه يري ورشي لبعض كل هذا تاني أفرت عطمس اللي بحنا يدولد ملوريجي ملوريجي بقص وفقص بالقاي هو ما لوشي هو ما كاس إلا مرة لوقص بيه إذا كان هنا عنا جا مسؤولية دي مستقبل كلوري إنه فقص بالنا قال هان ولا يسكت صومالي يستدوكته وزير جامعة دولد ما أود أنا لوريكت الأخالها هني خرج كان كوبي حجري إذا ما نحن تجرؤ سعيش عذاب كوي علينا ياي ما فينا ويتا إلا نوبيل إذا ماذا يعني ما تربطع حلقا ما أود دولد ده وحلق حلا ويت ووقتي يكو أكتهي إفريير وعلى قيمانا وحل لوري كرنا لوري لي طيب كم ده وحي أو مارة اللهاي وعين اللوري صور قل ما عنين عين كيانا لنوبيل وطبان طبانانسا أغنى قلنا ماشي يقعي وعين حلو كيانا حلو وين هو كقود بينا سؤالش تضبات كي هوري مقدشي وحي من مركب دقال أو لقلي هاي تركيا دولد وحي شاكت إني جيسكي دفاع ما هيشيس كي لالنتا إن سومالي قرنات بدأ يسكاش كده قاله وقيب كي هاي إما شاه مركبك بل سيور كاكدوان أي أربعين تركي دقورين ما شعبك سومالي مياه الدوني سن وزير جامعي عن مرنها بسا نورتا شعبك سومالي هل شي هاو قاعدانو شعبك سومالي وحي دورتين دولد حيكو كيسويين مرحيكو كيسويين اي دورتين oo ay ka soo bilaabaneysay xaaladda gudoonka madaxweynaha ka dib wasaaraha ka dib xukuumadda ee prosesska intaas la eeg shacabka Soomaaliyeed waxay u marayeen inay helaan dowlad ay ku kalsoon yihiin waxa ay sheegayaan ay runta anaga Febraayo 8-deedii waxaan heshiis kula soo galay dowladda Turkiga heshiiskaas oo ahaa heshiis difaac iyo dhaqaale ee shacabka Soomaaliyeed waa u sheegay in heshiis noocaas oo kale aan soo galnay oo looga shaqeynayo amniga badooda ismaha ciidamadooda iyo dhaqaalaha badooda ee looga shaqeynayo dawladda turkiga of course waa dawlad weyn oo maaragta isku halayn karo saaxiibtinimadeeda iyo inta ay Soomaali la qabatay liyaqaan waa waxa la socotaa markabkan markuu yimid in madaxweynaha qaranka oo meeshaas tagay soo dhaweyntii iyo xafladii lagu soo dhaweynay ka qayb qaatay oo meeshaasna ay hadal jeedin ka dhacday madaxweynaha uu ka jeediyay iyo hadal jeedin ay maaragta ka dhacday maxaa la jiray wasiirka arrimaha dibadda Turkiga maaragta waxay uu ka yiri meesha waa laga jeeday saxaafadana open ayay waan waa qarsoon maahayn waxa ay ka yiraahdeen imaashaha markabka iyo asbaabta uu yimid iyo waxa ay tahay marka markay meeshaas joogto laba dowladood oo maaragta wasiirkooda arrimaha dibadda maasikiisa meesha laga akhriyay safiirkiisa akhriyay madaxweynaha qarankana meeshaas uu ka hadlay waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay warka dowladoodii iyo warka dowladda Turkiga ku kalsoonaadaan waxaa kuu soo haray wax u dhexe oo annaga dowladdii hore la dhihi jiray CBB oo loogu talagalay in maxaa la dhihi jiray dadka lagu maran habaabiyo oo la siyaasadeeyo wararkii oo dowladda siday u sheegtay maana si kala loo dhigo kelimaad la soo jarjaro sidii sharaabka kelimaad u soo jarjartaan aayadaha quraanka uga soo jarjartaan kelimaad la soo jarjaro ninba hadda koor waxa laga sheegay kitaab uu akhrisanay marka meel kitaab lagu akhrisanayo meel kitaab lagu akhrisanayo uu tagay reer baadiyo ahaa geel zikr ma lahan uu maqlay horu boorka isaga jafay iridu ka baxay marka ilaa uu sugi waayay moogtahay ilaa taradii uu gaaray uu sugi waayay war dadka Soomaaliyeed ama waxay fiirinayaan dadka ilaa la sugeynin oo zekada in laga dhameystirayo xuduudeeda geeliis zekadiis in taradiis laga dhameystiray meelan sugi kareen dawladda Soomaaliyeed way sheegtay way cadeysay markabkaasi asbaabo uu yimid sababtu uu yimid anaga keligeena ma sheegin waxa sheegay dawladda Turkiga way duuban tahay idaacaday ku jirtaa oo life aan loo duubayo sodon idaacadood wax ka badan iyo telefishinana taagna arrinkaas marka aniga wax la wadwado inuu mudan yahay ma aaminsani heshiiskaas dowladda Turkiga aan la galnay waa valid baarlamaanka Soomaaliyeed aan ansixiyay sababtaas uu yimid waajibaadkiisa koowaad wuxuu ahaa inuu yimaado halkan qiimeeyo saddex maalin uu nala joogay wafdigiisa wasaaraddan hadda aan fadhinaan kusoo dhaweynay wixa waxaan ka wada hadalnay waxa laala wixii oo soo gaba joogaan ka sheekaysanay waxaan rajaynayaa muddada dhow iyada oo aan la iska wareysanay oo maaragta la dhahayni waxaan maxay ahayn waxaas maxay ahayn in la arko dowladda Turkiga waxa ay nala qabanaysaawaxaan rabaa saacaddan la joogo waxaa socdo shaqooyin lagu qorayo ciidamada maaragta gaaraya ilaa iyo
نمبر فيعن او لو تو برايو ماركت دلك توكيغا او شغليس شغليس اي سوتو او هبيني مالين لا دابولايو قاركود تخصصات لو دابولايا جيرو وخارنا ماركا ددكا سومالي دولدودي اكو كلسونادانو waxay iyadu u sheegtan ha ku kalsoonaadaan waxa ku soo haray wixii ficil ahaanaba loo arki doona dhameystirkooda hal loo ogaado degada Soomaaliyeed saddex maalin waxay u xirneen shaqo qaranayay nin hadda intuu ziyareey isaga yimaado halkaan anaga ugu ma talagelin in lagu dalxiiso dalxiis baa ugu yimaada dowlad Turkiga ciidamadeed iyo maraakiibteedan halkaan dalxiis uma yimaadaan marka arinta ku saabsan maalinta qaranay Turkiga ay madax banaanadooda ay boqol ka sar ka soo dhigay waa fariinta la rabay in adduunka ay gaarto إن maalinta maaragta qaran ee xurriyadda iyo madax banaanida iyo dawladda turkiga ay xuseeyso in markabkaas korkiisa maalintaasi ay fariin ka dirto adduunka u dirto Soomaalina ay u dirto hadda kugu weyn baa soo heshiiskii oo marka qayb ka ahaa dhaqangelinteeda ha maalintaas in lagu soo aadiyo safiirkan waa sheegay wuxuu yiri maalintani aan halkan joogno ku xuseeyno ma ahan maalin coincident ama ahan oo isku soo aadiyo waa maalin loogu talagalay in fariinta dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga ay raacdo inay diraan halkaan laga dirayo sidaas ay tahay waajibka kaas waa way ee dalac markabka dib u laabtay goorma ayaa si rasmi ah shaqadii dhaqangelinta ee heshiiskii Soomaaliya Turkiga u bilaabaneysa oo dadku ay u arkayaan si ficil waxaan rabaa waxna waa shaqo markii muuqanayso hadda tusaale ahaan markaad rabto in aad maqaayad aad tagto tusaale maqaayad aad tagto inaad menugii aad dalbatay cuntadiisa oo ama bariis iyo baasto isaga soomaalida ay u badan tahay ay tahay kuu timaad waxaa ka horeeyo beerta in laga soo guro bariiska horta beerta laga keeno kadib la saafin jiro kadib jawaab lagu soo rido kadib horta xamar soo gaaro markuu xamar soo gaaray jikadii si uu u tago in baabuur lagu soo qaado jikadii la keeno jikada marka la keeno nin ay ku jiro oo karinaayo markuu kariyo oo soo diyaariyo brosesu kamera dawo shida system uu kamera kadib uu wuxuu soo dhiibaa qofka waiterka adiga result tagaya qune in result la gaaro shaqada ka horeysa shaqadii ka horeysay ayaa hadda lahaaya oo ah in ciidan badeen la diyaariyo qayb kamid ah ugu yaraan in maxaa la dhihi jiray basiski laga shaqeynayo la diyaariyo in survey la sameeyo in howl maarag tiro badan oo u baahan in yacni lagu sharxi karin dowladda marka shacabkeena mar walba waxay naga sugayaan risaaltada ah saxankii bariiska oo bisil oo macaan oo simiiska la saaray naga sugayaan laakiin inta dambe dowladda ayaa ku dhigido oo habeeni maalin ka shaqeyso oo sidaas wax quruxda badan say u dhico lahayn ka shaqeyso in markabkaas uu yimaado time dadka galay processa dadka ka galay inuu halkan yimaado saddex maalin uu joogo ciidma amniga ka shaqeynayay habeeni maalin loo dhig processa la diyaarinay maalinka in lagu soo aadiyo waxa time dadka galay haddana waxaan rabnaa fariintii mar haddii adduunkii iyo soomaaliya ay ogaatay in dowladda Turkiga ay timid inta harto dhammaystiranna maalmaha soo socda way arki doonaan bilaha soo socdana way arki doonaan niyadooda kheyr ha u sheegaano meeshaasi wax oo maaragtaa ku haleysan lama arko waxaan kugu waafaqsaneen international maaragtaa mediaha sida ay u qoreen aniga waxaan akhriyey TRT World waxaan akhriyey Daily Sabah waxaan akhriyey Hurriyad waxaan akhriyey Journalist Tabarad waxaan akhriyey Adisaba Standard waxaas oo dhan waxay qoreen maxaa la dhihi jiray markabka iyo asbaabta uu yimid laakiin dad badan oo soo maray ilaa Jabaan oo ku sii socda Soomaa sideedaba Soomaaliya garwaama sideedaba waxaan rabaa inaan shay la ogaado shaqada maraakiibta Turkiga ay halkan ka qabaneyso markabkeedi meel kale way u dirsan kartaa qasab ma ahan hal markab inuu meel joogo anaga inta loo fadhiyo maraakiib tiro badan ay leeyihiin shaqooyinkeena la qabanayaan waajibaad kale way u dirsan kartaa awooddeedi waa anaga maaragta kuma faragelinay laakiin hadafku inta u jibid oo u joogay intaas waaye meelihii kale rabto inay u dirsatan markabkeedayda iskale way u dirsan kartaa dhowaan waxaa la arkay muuqaal ciidamo Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday dalka Turkiga kuwaasoo muuqaalka adigu aad ka muuqatay iyagoo baca ku sita agabkoodii ay ku safrayeen safarka ciidamada Soomaalida ma hagaajin weyseen oo ugu yaraan isku day weyseen inaad qorxaysaan si fiican usa gudsaan horta waxaa la yidhaahdaa nimaa waxoogeen ilaahay macdaa ciidamadaasi waxay muddo bilaa tababar ugu jireen halkan si oo sharaf leh karaamada loo diyaariyey brosijarka lagu xulay brosijar aada u nadiifa ayuu ahaa madaxweynaha qaranka xerada ugu tegay oo inspector gareeyey oo la dardaarmay siday u qurxoonaayeen waa la arkayay markay xerada toksoom joogeen iyo markay diyaaradda fuulayeen
meesha dadka ay waxa abcaha ay fiirinayaan waxa ugu jirtay qadadoodii oo ay la rabeen in diyaaradda ay ku cunaan oo loogu talagalay in package-ka oo menu-ga loogu talagalay in askari walba uu ku cuno diyaaradiisa askartana sideedaba markii oo ay waajibaad noocaas ay ku jiraan ama ay galeeto waxa ku wataan ama wax la baakaday ha wataano waxay ku qasban yihiin inay waxooda qof walba mas-uuliyaddiisaorta sideedaba fiiri mararka qaarkood annaga kama shaqayno decoration annaga askaraannaha ciidanaanna waxaan rabnaa ciidanka asagoo dhiiqada ku jiraa lasoo sawiraa asagoo boorka ka muuqdaa lasoo sawiraa waajibaadkiisiya sidaasdi aan kuu dhameeyo cuntadiisa askariga inuu qaato oo bacdiisa ugu jirto oo u baakadaysan oo u habaysan inuu diyaaradda la fuulo cilad kama jirto annaga askari ahaan cilad uma aragno sharaf uu u yahay askariga wixiisa inuu sito wixiisana la fuulo waxaa kuu soo haray duruufta inay askartaas ku baxaan adigu dhibku maaragtay duruuf meesha kamaba jirinba askari labisan oo qurux badan oo dareeskiisa wato bac lagu shurud maaha bacda waxaa ku jira bakage ukaada bacda waxaa ku jiro cunto baakadaysan oo loogu talagalay askarigaasi garaamkiisa ahaa ku jiro oo biyo leh oo wax la cuno leh oo macmacaan lahaa ku jiro therefore marka aniga ma dhihi karin askarigii miya waajibaadka waxaad adiga aa haysatid iska dhig kadibaa lagu duuba waxaa saxma askariga wax uu ku dhex jiro waa lagu duubi karaa ama waa lagula dardaarmi karaa cuntada saxanka asagoo la cunaaya madaxda qaar ma aragtaan madaxdoo saxanku la fadhido oo miiska saaran yahay oo askarta isla gashanayaan iyo madaxdooda maalin walba isku mid waaye askariga bacdiisa inuu qaato diyaaradda la fuulo dhib wixiisa iraashado markuu cuntadiisa ka cuno qashinka bacdiisa isaga shubo tuuru waa norma midda soo hartay waxa waaye annaga waaye aanan u arkaynin waxaan rabaa inaa dadka oo media wax kaka tirsaas garay hashiya rabaa inaa fah waaye aynan u arkaynin askariga soomaaliyeed oo waqtiga intaa la egligeliyey oo maaragtay dowladda soomaaliyeed ay u direyso tababar dhammaystiran oo kumandosa u direyso oo qarashka ku baxaayo iyo howlaha ku baxaayo iyo halganka intaa la eg ku baxaayo u safraayo naftiisa meeshaas keenay maxay uga hadlili waayeen oo quruxdaasi qiimaha badan oo quluubtiisa iyo naftiisa iyo wixiisa soo horumariyay maxay uga hadli waayeen saw muuqaalkiisa sidau rabo ha u ekaa waxaa rabaa in ciidankaasi sharafka iyo waxa uu ku jiro darteeda aanan xumaantiisa la sheegsheegin oon xumaantiisa laga hadlin oon la fool xumayn waxaa beryahan caadi noqotay oo ganacsi noqotay in ciidamada qalabka sida la go-aami la magaxumeeyo wax walba laga sheego ayaa waxay noqotay caaday noqotay arrinkaasna arrin fiican maahan nimanka media ka shaqeeyaashayaan ujeeda qof walba oo media wax ku qora hortaasoo dhul raaxale iyo meel raaxale fadhiyo baa soo qoraa cidda uu wax ka qoraayna waa qof naftiisa laga yaabo daqiiqadaas kadib inuu qinto maya dhaliisha waxaan rabaa dhaliil saxa inay noqoto ma rabo inay noqoto dhaliil cijiya hoostooda ciidanka lagu micno dilaayo inay noqoto caaday noqotaan ku qof walba oo soomaaliyeed oo meedii soo fariisa waayaadna wuxuu bilaabay inuu ciidanka xumaantiisa ka hadlo qaarkood si lacag ay ugu helaan oo muuqaalinka loogu duubo ayay intay ciidanka u tagaanay intay laaluusiyaanay isku dayayaan inay wax ka duubaan oo ciidanka lagu dhibaatayna arrinkaasi war sharaf shacabka iyagoo aaa saxna maahan in la qariyo ciidanka duruufta ay ku nool yihin sida ay ku nool yihiin oo fiican oo ay dalkooda ugu matalayaan in la duubo in la baahiyo wax fiican waa sababtoo ah waxaa la rabaa shacabka soomaa inay ogaadaan ninka ku jiro sarta mukayifka ilo halkan fadhiyo waa inuu ogaado nin inuu dhiiqada ugu jiro meeshii ay ahayd inuu ka hambalyeeyo oo yidhaahdo allayle qofaa dhiiqada iigu jiro oo intaanu rafaada ii maraayo decorationkan aniga maanta ku dhex jiro qofaa sabab waa in amnigan ku noolaado ninaa ku dhex jiro meeshii gar in la yidhaahdo iyagaa lagu eedaynaa inay fooxun yihiin iyagaa lagu eedaynaa inay nolol fiican ku nooleen iyagaa war ciidanku inay nolol fiican ku noolaadaan dowladii xallin karto haddii ay ciidamadacilad ku noqoto laftirdowladdu ma waxay xalinaysaa askariga cuntadaada ha qaadani may xalinaysaa waxaan rabaa waaba kuu sheegay ciidamada xooga dalka soomaaliya decoration kama shaqeeyaan ficilo oo kooban oo liyaqaan oo dhammaantooda duruuf ay ku shaqeeyaan war ninka askariga fiiri ninka askariga inuu inta ka baxo oo shan kiila oo uleesa uu qaado oo qorigiisa ku darsado oo uu inta ka lugeeyo ayuu maaragtaa haraadka ku dhex jiraa ma wax la qarin karaa ninka muxuu haraad u galay maalimeeye maxaa la qurxinaa meeshiya
نعم هو هرات وجهه مالي قارن ودرجة سعرية بورا كل معاي نعم هو بور من وجهه سواء بدل وين ما الديكوريشن قرينا وحال ربع شهر كسر إيه يعني والويلشين نفتي إيدين هوري أو نوش هذي إيدين كذا قوين حدرت هالمالنا هالحبيننا هذاك هو أركان دروف تنوع عصو كلا وهم مليئة أو بيري جليا أو ده نوع مكانها نرانك أو حبا إنا عيدن كين إيدن فول مايان أو فول خود إنتاسنا إيدن كيانان أو نجرب عمل ديكوريشن بيانا عيدن كينا نكسو دومنا نجربنا أو شايل ميشن ديكوريشن ميال ميت إيا باوة إيا دمشو إيا حرات إيا بورا يالو وحا عيدن مدى موغو شاقينا إنتاسنا ننك عصو صوح وشايل جبانا waxaa laga rabaa marka dadka Soomaali inay abrishiid garayaan shacabkana inay abrishiid garayaan laga rabaa leega media ka shaqeeyeen mas'uuliyada ka saaran qarankani waxa wax u dhimaay mararka qaar kood waxa jirto wax kula laakiin si xun loo leeyahay waran waa dhici kartaa waxba naga khaldan karo waxba si naga noqon karo waxa laga yaabaa waxaasi inay xalleeyaan wax ka weyn oo ka banaan oo banaanka yaan inay xalleeyaan oo adiga wax ku wadaajina waxaa la yiraahdaa kalimatu al-haq yuraadu biha al-batil ani hadii oo ma aragtaa adoo wax xun ku dhex jiro baanta dal oo anigana wax xun kula sameynay oo aan ku yiraahdo warne oo ma aragtaa si kaftana ilaahay ka baqay oo yiraahdo ilaahay ka baq wax fiican waa laakiin wax xun inaan ku mudro ma aan ilaahay ka baq darteen waxa la rabaa marka inaan ma aragtaa waa maasanta waa mashruuc sharab oo kala waaye oo ma aragtaa dadku ku dilayo dadku ku dhaatayo xalaal uga dhigaayo way ee arinta dhaqanagelinta heshiiska ee Turkiga iyo Soomaaliya dib ugu laabanaya waxa tir waqti ay qaadanaysaa in si dhab ah heshiiskaasi loo dhaqangeliyo ee waxaan ogtahay baahida ugu weyn ee Soomaaliya ee keentay in ay heshiis noocan gasho inkastoo ay xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan ay qayb ka yihiin haddana arinta ku saabsan heshiiska Addis Ababa ee Jinawad ee Ethiopia iyo Soomaaliland ayaa muddo inay culaysada Soomaaliya ugu weyn haystay tahay sidii u heli lahayd dal gacan ka sii difaacida badiida haddii heshiiska waqti uu qaadanayo baahida iyo duruufta hadda taagan ee ku saabsan heshiiskii Addis Ababa ay tahay mid degdeg ah xilligan Soomaaliya muhiim uma aha ma dhihi karnaa oo baahideeda iyo duruufteeda ma aha mid ka jawaabay horta markaan u laabto Ethiopia iyo heshiiska Soomaaliland ay ku gashay waa heshiis qariska tuura oo qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya Ethiopia ay rabto inay ku dhaawacdo nanka maamulka ah oo meesha joogana ay u dhaxmartay annaga dadkan isayn waa Ethiopia oo dhulkeena damacday horta waxa rabaa midaas taas inaan ka yeelo shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin duruufaha ay ma aragtaa Ethiopia isla soo marnay iyo haddii ay Ethiopia isku daydo inay dalkeeni ay sida ay hadda waraaqaha kusoo qorqoratay ay dalkeena cagta soo saarto oo baddeeni ay aado inay qayb ka qaadato waxa ay kala kulmayso waa la yaqaanaa qodobka labaad waxa waaye heshiiska arrinkiisa oo dhaqangalkiisa anigu heshiisku waa dhaqangalay maalinkiina meesha waan ka sheegnay heshiiskaas waa dhaqangalay dowladda Turkiga annaga waxay ka dambeeyay baarlamaanka markuu ansixiyay waxay xaq u lahayd inay badda Soomaaliyeed ay maaragtaa badqabkeedii iyo ka shaqeyso wax laal wixii loogu talagay kaliya Ethiopia maahan dhibaatada dalka haysatay muddada 30 sano ee ka badan waxay ahaayeen in kalumeys sharci daraa ka jiro waxa ka mid ahaa in qashin iyo sun lagu daadiyo waxa ka mid ahaa burcad badeed waxa kamid ahaa in maaragtaa hub sharci daraa baddeena ay maraan waxaas oo dhan ayuu heshiiskaasi qayb ka yahay ilaalintiisa iyo nidaamkaas in maaragtaa foosho xun inaynan baddeena ka sii jirin therefore heshiiska anaga waa noo dhaqan galay any minute iyo any time ayay sida hadda markabkan ugu joogay baddeena u joogayaan waana shaqadaasina way socotaa Turkiga uma dayteeda Ethiopia isku dayday inay soo waxaan rabaa qaybteeda fiiri qaybteedii oo yaani joogista badda ee presence-ga ay inay joogto Turkiga already badda way joogtaa oo meel ay ka maqan tahay ma heshiiskaas in lagu jirin national international waa wax la ogyahay oo dawladuhuna ay ogyihiin waxa ku soo haray dekedeen inay joogan waxa ay weydiinaysaa oo maanta dhan aad u maaragtay dekedeen anaga horti degada koobanaan qabnaa dekedeen in la hormariyo oo levelka anaga lana ka raba la soo gaarsiiyo shaqooyinka qaarkood gudaha iyo baddeena dhexdeeda ka soconaa xeereen inay ka soconaayo laga aan ka hadlaaya
لكن تركي بدأ ويجوك تبغين كشقيين ويسا. وحقوسه هاري وحقوسه هاري وحميشة اسمه وقرن أو دمسترن أو بدأ سومالية حدوده دي أو دمي إن الدولة التركية مدة 8 سنة عن هشيس كل جل ويفلايان وح أو لابلاب كجرو أبي مدة مارك تقارن على كسو حد قدبتو ملك الصوماليات وبيها أمهم سين هشيسك مقعدة هاي إن تركيو أي دفاعيان صومالي دواكو شاقي بدا صوماليات نمان تيدا أما إتوبيا أما علي أما محمود عدوال بقو بدا صوماليات كسو حد قدبتا أمن جيدي إيو شرف كيدي وربنا عبدالله دي سواء أدال لغا شقينا مهيمة ترافيكا دكا شقينا إكسوه كسوه حد قدو تريقنا بقى بداس قوة أي مارك تدولد تركيكا إنا نغلا شقيس يشيسا قول جا فهم هيا ديح مراء أولي حريرة إن مراكن كو ديسو شان حرومات هو أكوة إذا مدى دينا أكلنا صومالي وحي يشيسا لغا شاي دولد هانا مركا دكتو سياسة دا الدنيا دا سيسكو ريحان مالغي يا بعدنا جديدا قدوده ان سومالي عقبات كنقط ان عقبات صاحبنا هاي او لا دغالنكا خوارجتا غعن اد وين نغا سيي وا ان دولته مريكانكا دولت وين دولت تركيكن وا دولت وين او ما ركتا بلاتفورميدا او مهمسان عالمكا الدفاع سيدا ناتو كلا اسكول جروه ان تيريوي كلا دوان ايي او لاغا يابو اني اس دمهستران او واخ وين اي او تران هدف كان و هو يهي ان سوماليا كور لو قادو امنيجيدي كور لو قادو دقالهيدي كور لو قادو ان دقالنا امني لاان ما شقيناي لبد دولودنا وحان امينسنهي انيغا هدف كا اي سومالي او يمادين او اي نو عاوينايان او عاشور بخياشو وخا اي ay soo bixiyeen ay Soomaali ugu maalgelinayaan inay tahay Soomaali inay hormarto dawladda Soomaaliyeedna labadoodaba saaxiibay la tahay ee wax uga hadlaysan meeshaas ma jiraan xariyaha waaba ku sheegayba xariyaha uu noo balan qaaday Mareykanka oo heshiis kula galnay dhismood uu socdaa shaqada already way socotaa meel fiican ayayna maraysa waana hadii Ilaahay yiraahdo markii oo ay dhamaadaan shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagi doonaa in xariyahaas ay dhamaadeen waana loo dabaal degi doonaa sidii caadada loo ahaan jirtay waxaan rajaynayaa dhamaantoodaba inay qayb ka noqon doonaan contribution ka ayna siinayaan amniga iyo shacabka Soomaaliyeed maanta duruufaha haysto inay wax weyn ka tari doonaan kaalmadiisa dagaalka al-shabaab iyo furmaha goormaad ku noqonaysaa su'aal aad u wanaagsan waaye hadayna waa ku bilaabay guud ahaan waxaan rabaa mar labaad inaan u hambalyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka muddada ah ku jiray dagaalku wuu socdaa habeen iyo maalin shaqooyina ka socdo furimaha ama ha noqoto dhulka ama ha noqoto hawada shaqa ka socdo dagaalka dagaal istaagay maan dagaal dhigiisa maalin walba daadanahay waa waxa soo haray sidii caadada loo ahayd in madaxda qaranka iyo ciidamadoodii ay furimaha joogaan hadii ilaahay yiraahdo mar dhow saduu madaxweynaha ballan qaaday mar dhow furmaha waa lagu laabanayaa madaxda qaranka way tagaysaa waana dagaalkii foolka foolka ahaa oo tooska ahaa oo juhdiga shacabkii isla jireen waa socon doonaa waa la socotaayo markii dagaal lagu jiro wuxuu u baahan yahay in isu qalab qaato faces kala duwan lagu shaqeeyo mar waxaa fiican inaad hawada ka shaqeysid oo aad ku nadiifisid ama maraakiista waaweyn oo shabaabka la burburiyo sida hadda afarti maalmo la soo dhaafay saddex habeen oo kamida waxa laga shaqeynayay in meelaha qaraxyada ku sameeyaan iyo meelaha jabhadaha ku aruuriyaan la burburiyo shaqada iyadaa si fiican ayay ku socotaa waxa kale oo jirto saad la socotid ramadaankii maxaa la jiray guluf ay isku dayeen iyagana inay soo qaadaan oo qayb kamid ahna si looga hortago anaga aan qaadnay oo khawaarij badan maaragta uga baxday fursada dhib badan ku gaaray culays badan ku gaaray waa la socotaa een diyaar garow badan oo shacabka Soomaaliyeed isku diyaarinayeen waa jira hadda anaga hadii Ilaahay yiraahdo muddo aan fogeen shacabka Soomaaliyeed waxay furmaha ku arki doonaan madaxdooda qaranka oo dagaalkii hoggaaminayso shaqeynaysay arki doonaan sanadkan oo doktor gabagabadiisa December in aadmis dalka ay ka baxdo ayaa heshiis ku yahay ma kula tahay in gudahan shabaab laga adkaan karo oo ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegi karaan amniga dalka
horta dawladdan waxay u timid 2024 iyo 4 ruur ma sameysan oo atmis inay ku baxdo ayay u timid loona diyaar garoobin inay atmis baxdo marka nimid kadib waxaan bilownay in atmis diyaar garoobeyd aan ka shaqeyno diyaar garoobey asaga ahaana wuxuu nala qaatay ilaa 6 bilood oo aanu sare in dib loo dhigo phase 1 aan dhamaystirnay phase 2 aan dhamaystirnay phase 3 aan hadda ku jirnaa oo bixistiisa hadda shaqadeedu socotaa oo aan rajaynayno hadii ilaahay yiraahdo juun iyo ilaa september inay phase 3 dhammaato dhinaca xiga ciidan ku filan ma jiraan ilaa ay hadda meelihii atmis ay ka baxday oo ciidanka xoogga dalka soomaaliya la wareegeen iyo ciidamada maamul goboleedyadu ay la wareegeen ilaa ay hadda meel cilad ka soo laabatay hal goob oo ay ahayd in la burburiyo oo giri layl yiraahdaa ka jirto inta kale ciidankii xoogga dalka soomaaliya ciidamadii daraawiishta ee maamul goboleeda gacanta ku haayo inta hartayna sidaas inaan ula wareegi karo u haysan karaan aaminsannahay waxaa kuu soo haray ma ku qasbannahay anaga waxaan rabaa shacabka soomaaliya dhowr jeer waa u welceliyay annaga sharafkeena iyo karamkeena wuxuu ku jiraa inuu wiil soomaaliyeed amnigeena noo haayo waa inaan u diyaar garowna psychology ahaan isku diyaarino inaan annaga amnigeena sugano wiilashiinana amniga ku caawino dowladda soomaaliyeedna awooddeeda oo dhan waxay isugu geysay iyada oo culays dagaal jiro oo aad og tahay oo 2 sano dagaal lagu jiro iyada oo ay jirto maxaa la dhihi jiray in ciidamadu dib loo dhiso oo force generation la sameeyo oo ciidamo cusub la qoro shaqadeeda ay taalo oo la wado aad og tahay iyada oo maxaa la dhihi jiray crisiskii oo El Nino iyo maxaa la dhihi jiray cimilada iyo problemkii abaar ama roob uu jiraan ayay waxay ku guuleysatay in waddadii loogu talagalay atmis inay ku baxdo ay dhammaystirto taas marka waxaa la rabaa dowladda soomaaliya in loogu hambalyo culaysaadka intaas le-eg oo isku mid loo maaraynayo oo isku waqti la maaraynayo inaysan sahlanayn oo marka aan kuu sheegayo arrinkan kuu sheegayo jikada shaqo badan inay ka socoto oo dab iyo kuleel iyo maaragta howl badan ay ka socoto inay shacabka soomaaliyeed ogaadaan aan rabaa shaqadaas waxaan ku qasbannahay amnigeen inaan la wareego annagana wasaarad gaashaandhig ahaan mar walba qorshaha aan diyaarino oo aan golaha wasiiradana la wadaagno madaxda qarankana la wadaagno waxa waaye inaan ciidankeena dhisano lana wareegno wixii hadda ka horeeyay in guul inoogu dhammaatay inta dambena waxaan rajaynaynaa inay guul noogu maadaama soomaaliya cunaqabatay intii laga qaaday ma jiraa wax hub ah oo ka duwan kuwa ay soomaaliya hore u haysatay oo ay dowladdu hesho horta dowladda soomaaliyeed cunaqabateynta intaan la qaadin qaab hub oo hore loo haysanin oo ay keensatay waa jira qaadisteedii markay soo dhaweyn cunaqabateynta kadibna hub waa jiraa oo aan hore u haysanin oo soo gaaray waa jiraa laakiin waxaa la rabaa shacabka soomaaliya hal shay inay ogaadaan inaad hub intaa la eg hubka aan ka hadlayno dee wax laga yaabaa in laga hadlaayo taangiyo iyo diyaarado iyo in laga hadlaayo waxaa noo bilaaban oo aan rabno in haddii ilaahay yiraahdo gacanta dowladda wax hadda ku jiraa jiro haddii ilaahay yiraahdo mustaqbalka aan waqti dhow aan shacabka soomaaliyeed la wadaagi doono ayaa jiro waxaa soo haray wax dhiman oo dowladdu inay muuqato oo hubkii waaweynaa uu muuqdo waxa naga celinayo ugu badan waa dhaqaale shacabka soomaaliyeed meesha ay kaalinta ku leeyihiin oo ugu muhiimsan waa meeshaas tuugsi intaan ka badan ma wadi karo dowlad hebelay intaan nasay maalin walbo lama wadi karo shacabka soomaaliyeed meesha waajibaadka ka saara waxa waaye canshuurta hala bixiyo oo dowladda soomaaliyeed waxa ay wax ku iibsan laheyd oo ay wax ku qabsan laheyd oo ciidamadooda lagu horumarin lahaa yaynan jeebka ku ceshanin ha horumariyaano saday shucuubta adduunyada joog ha siiyaano wasaaradda maaliyadda iyo canshuuraha hay-adaha ku shaqale waxay uga baahan yihiin ha siiyaan deen marka waxaa la helayaa inay dowladda soomaaliyeed gacanteeda kusoo iibsato waxyaabo tiro badan oo ay ka rabaan shacabka soomaaliya inay indhahooda ku arkaan waxaa ka mid a waxyaabahan heshiiska u galnay hadda oo turkiga waxaa ka mid a in dhaqaalaha badda la hormariyo si ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay u helaan agab ku filan looguna helo dhaqaalo ku filan agabkay u baahan maraakiib baa loo baahan yahay taangiyaa loo baahan yahay diyaaradaa loo baahan yahay waxyaabo waaweyn uu dalkan u baahan yahay si uu u helo shacabka waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan dowladdooda canshuurtana ay bixiyaan si ciidamadoodii waxyaabaha haddaa ka hadlaysay oo ayay hoos gelaysaa ciidankeena anaga inaan dhaqaalihiisa la bixin mushaarkiina la bixin waxay ku xiran tahay sida ay shacabka soomaaliyeed ay dowladdooda ay u maalgeliyaan dowladdana waxaa laga rabaa inay gacantii saxda ahayd ay xoolahaas marto waana midda hadda isla xisaabtankeeda iyo shaqadeeda iyo maaragtaa beeqaaminteeda dowladda ilaa iyo heer urur ilaa iyo heer maaragtaa
وزارة وشقينا إنه إنا هرمر إنه مركا هذا نوما سنتي إسلام كي مريكم كأي صوماليا بقول كمليين العقد على وقيا سنة يكون بحيث إن مريكم كوكو دي سوشان حرمو دو ووي سليني هل كوكو دم بيه سوى قال سمتها إن أرنتان دعادة هاد راشنك اللي حريرتا إي ساميس حرورين كاس مسوى دي سي شاقدا يدواسو عطا وح سامينا كومالي فرنتا لو قدم بيسام حيثا وزير جامع فرنتا لو قدم بيسو حوار تقالو كجرا dagaal markii lagu jirana dadka isxaqagasho iyo isaaadeen iyo maxaa la jiray qolo siyaasad rabtay inay uga faa'iideysatay cudurro badan ay jiro waxa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmaya kalsooni inay ku qabaan ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliyeed lambarka koowaad labo waa inay islaaliyaan barbugaandada shabaabta u soo dhiibayso dadka af ku dhashiikiyasha shabaabka afkooda ku hadlaya inay iska ilaaliyaan marna inaysan aqbalin in barbugaanda lagu sameeyo ciidamadooda qaranka sababtoo ah waxay naga wiyeeyneysa dagaalka khawaarijta aan kula jirno qodobka labaad oo rabay in shacabka Soomaaliyeed umada markay rabto inay guuleysato oo dagaal noocaan oo kale ay ku jirto waxa ugu horeeyo oo la rabo in la iska hubiyo in jaa akum faasiqun binaba'in fatabayyanu